ganacsatada kala duwan ee suuqa gobnimo ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhaweeyay go'aanka madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo kasoo saaray sixir bararka iyo xakamayntiisa iyagoo arintani ka hadlayna waxay yiraahdeen kan uga mahadnaqaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland go'aankii uu kasoo saaray sixir bararka iyo sidii fiicnayd ee uu uga jawaabay go'aankii dadweynaha ayaa waxaan leeyahay mudane madaxweyne hambalyo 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 waa kalaan halkan hambalyo uga jeedinaya intii ka qayb qaadatay arrinka inagana waajibkayna saarin waxa weeyaan inaynu maceeshadeenni dadkeenni aan la jaan qaadno qiimaha laynoogu gooyey ee sarifku uu taagan yahay ee codsigayagii u dhagalogulaaday kana jawaabay muddo daqiiqado gudahooda oo akawn aan waxa kalaan uga mahadnaqaynaa ciidanka qaranka Suudiya Soomaaliland ciidanka booliska taliyaha ciidanka booliska cabdilaahi fadil iimaan laamiheeda kala duwan ammaanka iyo bara saabka gobolka oo qaaday warbixinteedii gudbiyey daqiiqada gudahoodna kaga soo jawaabay aynu ka mahad celinno maxaa dhaday tallaabooyinka sharafta badan ee ku tallaabsaday madaxweynaha qaranka madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay maanta tallaabada qaaday waa tallaabo dhammaanteed soomaaliland farxad gelisay oo aada iyo aada iyo aada maxaa dhaday loogu faraxsan yahay aadna aanu kaaga mahad celinayno waxaanu u malaynayba markaanu daraad maxaa dhaday mudaharaadeynay haddaanu suuqa gobonimo in laga guuray ba maxaa dhaday shilinkii soomaaliland oo loo guuray doolarka maraykanka cid wal oo neceeb tallaabada madaxweynuhu uu qaadayna waanu ka soo horjeegnaa ciddii fulin weydana gacan baanu kaa siinaynaa madaxweyne haddaanu nahay dadweynaha reer soomaaliland meeshay joogaanba madaxweyne aad baan ugu faraxnay gurmadkaagii aad isla markiiba labadii duhurnimo aad shirka qabatay aad iyo aad baan ugu faraxnay annaguna mucaarid iyo minxaafid midna ma nihin waxaanu nahay dadweynaha suuqa ku qanacsada ee masaakiinta ee danyarta ah waxaanana damqay doolarka hawada maraya shilinkeennii oon baaba'ay ayaana damqay kuuna mahad celinayo shaqada degdega ah eed u qabatay masaakiinta mujtamaca eed hogaamiso eed madaxweynaha u tahay annagoo aad ugu diirsanay sida aad noogu qabatay shirka degdega ah ee doolarkii dhulka nooga gelisay madaxweyne taa aad maanta hayso ku sii wad oo halkaa kaga hay weliba madaxweyne tijaarta mar labaad biliis la shir oo iyaguna hoos u dhigaan maadaama doolarkii jabisay iyaguna danyarta hoos u eegaan inta aad ciifinta ee intii miyiguna ay laatay ee xooli markay dhammaadeen dadkii imika lacanayo dadkii magaalada ee u gurman lahaa ee maanta hal doolar isugu daraayo toban kun ururiyaaba wuxuuna ururin lahaa iyagana ay abaartii taabatay aqallo badani markay ooteen markaanu ogaanay dadkii naga adeegan jiray kala badhay suuqa uga baxeen duruufta ayaa nagu kaliftay annagoo dan ka hadlayno waddankayaga iyo dalkayaga ciidayadiyo madaxyadeedaba jecel inaanu dhibta meesha taalo dowladayada sharafta aanu u muujino duruufta ayaa nagu kaliftay alxamdulilaah idinkuna sidii ugu sharafta badneed ugu qaalisanayd ee cidciddeeda uga nixi jirtay ayaad nooga naxdeen madaxweyne miridha gudahood baad wasiiradaadii sharaf adiga ayaa iskale ayaad ku shirisay go'aamo degdeg oo lama ilaawaan oo dhaxalka galay ayaad soo saartay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waxaan halkan mahadban ballaadhan uga soo jeedinayaa madaxda dowladda madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland golaha wasiirada golaha baarlamaanka golaha guurtida duqa magaalada ciidamada madaxda dowladda dhowaan unbaahid markii ganacsatada suuqaas ay ka mudaharaadeen korukaxa ku yimid qiimaha sarifka iyo miceeshada ismaan axmed ismaan star tv hargeysa